kulanti waxaan oo wanaagsanta wadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jurnaalka Anfamilia. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sargaal sare oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo ka digay in shidaal laga soo saaro Soomaaliya, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku baaqay in cadaaladda loo keeno dil wadareedkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyo xildhibaankii gabadha xildhibaanad ah waxyeellada uu geystay xarunta baarlamaanka Kenya oo maxkamadda la soo joojiyey. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna duhurnimo ee daawasho wanaagsan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in uu dilay Cali Tiif oo ka tirsanaa ciidamada sare ee kiisha nabad sugidda Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo. Sababta ay u dileen ayay ku sheegeen in uu hogaaminayay ciidamo Galmudug ka tirsan oo Al-Shabaab dagaalyahanno uga laayay, qaarna kaga qabtay xilligii uu socday duulaankii uu ururkaasi ku qaaday Puntland horaantii sannadkii 2016. Dilka sargaalkaasi ayaa sababay in 9 qof oo rayid ah ay rag hubaysan xalay ku dileen koonfurta Gaalkacyo, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey. Qof ka mid ah dadka deegaanka, dadkaasi ayaa la rumaysan yahay in ay qaarkood ka soo jeedaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin arrintaasi, waxaase la rajaynayaa in saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan sida la sheegayo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee koonfur galbeed Uwaas Xasan ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in dadka si la laayay ay ka soo jeedeen deegaanada maamulkiisa, wuxuuna sheegay in ay baaritaanno wadaan. Uwaas Xasan ayaa intaa ku daray in ay jiraan dad badan oo koonfur galbeed u dhashay, kuwaas oo cabsi awgeed xalay u hoyan waayay guryahooda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulka Galmudug beeniyey in uu soo saaray amar la sheegay in deegaanadiisa uu uga mamnuucayo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed. Arrintaasi ayaa daba socotay kadib markii la sheegay in nin doonayay in uu isku qarxiyo xaflad ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka socotay magaalada Gurucaale uu hayb ahaan noqday qof ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ka digay shidaal waqtigan laga soo saaro dalka Soomaaliya, warbixin ay soo saartay guddiga ka hortagga xayiraadda hubka ee dalka Soomaaliya iyo Eritrea. Ayaa lagu sheegay in shidaal laga qodo dalka ay wiiqi karto dadaallada lagu doonayo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Guddiga ayaa tusaale u soo qaatay xiriirka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ku kala aragti duwan heshiiska iyo hab loo maareynayo wax soo saarka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa 20-kii bishii May qalinka ku duugay heshiiska wax soo saarka shidaalka, balse shir ka dhacay isla horaantii bishii hore ismaamulka Puntland oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo la xiriira arrinta ayaa ku dhammaaday isfahmi la'aan. Inkasta oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto dhaqaalaha shidaalka, ayaa haddana guddiga xayiraadda hubka ee dalalka Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay qabaan in ay keeni karto xasilooni darro iyo dagaal sokeeye oo ka dhaca dalka. Madaxda dowladda dhexe ayaa qaba in dalka uu u baahan yahay dhaqaale si uu kaga baxo ku tiirsanaanta wadamada taageera Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanka bariga Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya Rashiid Qaasim Amiin ayaa kasoo muuqday maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Master Qaasim, oo Khamiistii shalay ahayd darbaaxay wakiilka matashaa hablaha Wajeer Marwo Faadume Geediye, ayaa beeniyey in uu wax dambi ah uusan gelin, balse arrintan ayaa waxaa ka diiday garsooraha maxkamadda Nairobi Francis Nayo, maadaama caddayn loo hayo xadgudubka uu u geystay gabadhan. Dhanka kale, qareenka u duqday Master Qaasim ayaa sheegay in laga soo saaray isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi oo lagu cadeeyey in uu dhibaato dhanka maskaxda ah u dareemayo. Master Amiin, garsoorka maxkamadda ayaa ku sii daayay damaanad lacageed oo gaadhaysa 5,000 iyadoo oo dib la isugu soo laaban doono xilli uu ballamiyay garsoorku. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo qadafka uu Master Amiin u geystay Marwo Faadumo Geediye ayaa ka dhacay guud ahaanba gobolka waqooyi bari Kenya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay 9 ruux oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdikariim ayaa sheegay in dilka 9 ruux oo laba waji leh ay tahay arrin aanan la aqbali karin
waxa uuna ugu baaqay bulshada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaan cambaaraynaynaa dilka foosha xun ee labada weji leh ee loo geystay dad gaaraya ilaa 9 ruux ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo loo geystay dad aan waxba galabsan. Waxaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta reer Gaalkacyo iyo Galmudugba usoo jeedinayaa in ay dadkii dilkaasi geystay soo qabtaan, cadaaladana la hor keeno, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug. Dilka 9 ruux ayaa yimid kadib markii 2 nin oo hubaysan ay toogteen nin ka tirsan saraakiisha nabad sugidda Galmudug, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Diife, waxaana falkaasi ka carooday dhallinyaro oo iyagana dowladka Gaalkacyo ee dhanka koonfureed ku laayay dad ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed. Meydadka dadka la laayay ayaa weli yaalla xaafaddii ay ka dhacday dhibaatadan, waxaana arrintan saaka ku baxay odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee magaalada Gaalkacyo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in uu dilay Cali Tiif oo ka tirsanaa ciidamada saraakiisha nabad sugidda Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo. Sababta ay u dileen ayay ku sheegeen in uu hogaaminayay ciidamo Galmudug ka tirsan oo Al-Shabaab dagaalyahanna uga laayay, qaarna kaga qabtay xilligii uu socday duulaankii uu ururkaasi ku qaaday Puntland horraantii sannadkii 2016. Dilka sargaalkaasi ayaa sababay in 9 qof oo rayid ah ay rag hubaysan xalay ku dileen koonfurta Gaalkacyo, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey qof ka mid ah dadka deegaanka. Dadkaasi ayaa la rumaysan yahay in ay qaarkood ka soo jeedaan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadlin arrintaasi, waxaase la rajaynayaa in saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan sida la sheegayo. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee koonfur galbeed Uwaas Xasan ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in dadkaasi la laayay ay ka soo jeedeen deegaanada maamulkiisa, wuxuuna sheegay in ay baaritaano wadaan. Uwaas Xasan ayaa intaa ku daray in ay jiraan dad badan oo koonfur galbeed u dhashay, kuwaas oo cabsi awgeed xalay u hoyan waayay guryahooda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulka Galmudug beeniyey in uu soo saaray amar la sheegay in deegaanadiisa uu uga mamnuucayo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed. Arrintaasi ayaa daba socotay kadib markii la sheegay in nin doonayay in uu isku qarxiyo xaflad ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka socotay magaalada Gurucaale, uu hayb ahaan noqday qof ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, golahamaanka ee qaramada midoobay ayaa ka digay shidaal waqtigan laga soo saaro dalka Soomaaliya, warbixin ay soo saartay guddiga kahortaga xayiraada hubka ee dalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa lagu sheegay in shidaal laga qodo dalka ay wiiqi karto dadaalada lagu doonayo dib u soo celinta nabadda dalka Soomaaliya. Guddiga ayaa tusaale u soo qaatay xidhiidhka aan wanaagsanayn ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ku kala aragti duwan heshiiska iyo hab loo maareynayo wax soo saarka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa 20-kii bishii May qalinka ku duugay heshiiska wax soo saarka shidaalka, balse shir ka dhacay isla horraantii bishii hore ismaamulka Puntland oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo la xiriira arrinta ayaa ku dhammaaday isfahmi la'aan. Inkasta oo Soomaaliya ay ka faa'iideysan karto dhaqaalaha shidaalka, ayaa haddana guddiga xayiraada hubka ee dalalka Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay qabaan in ay keeni karto xasilooni darro iyo dagaal sokeeye oo ka dhaca dalka. Madaxda dowladda dhexe ayaa qaba in dalka uu u baahan yahay dhaqaale si uu kaga baxo ku tiirsanaanta wadamada taageera Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanka bariga Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya Rashiid Qaasim Amiin ayaa kasoo muuqday maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi. Master Qaasim, oo Khamiistii shalay ahayd dharbaaxay wakiilka matasha hablaha Wajeer Marwo Faadumo Geediye, ayaa beeniyey in uu wax dambi ah uusan gelin, balse arrintan ayaa waxaa ka diiday garsooraha maxkamadda Nairobi Francis Nayo, maadaama caddayn loo hayo xadgudubka uu u geystay gabadhan. Dhanka kale, qareenka u duqday Master Qaasim ayaa sheegay in laga soo saaray isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi oo lagu cadeeyey in uu dhibaato dhanka maskaxda ah u dareemayo Master Amiin. Garsoorka maxkamadda ayaa ku sii daayay damaanad lacageed oo gaadhaysa 5,000 iyadoo oo dib la isugu soo laaban doono xilli uu ballamiyay garsoorku.
si kastaba ha ahaatee dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo qadafka uu master amiin u geystay marwo faadumo geediye ayaa ka dhacay guud ahaanba gobolka waqooyi bari kenya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka galmudug cabdikariim xuseen guuleed ayaa ku baaqaya in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay 9 ruux oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Cabdikariim ayaa sheegay in dilka 9 ruux oo 2 waji leh ay tahay arrin aanan la aqbali karin, waxa uuna ugu baaqay bulshada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaan cambaaraynaynaa dilka foosha xun ee 2 waji leh ee loo geystay dad gaaraya ilaa 9 ruux ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo loo geystay dad aan waxba galabsan. Waxaan waxgaradka iyo mas-uuliyiinta reer Gaalkacyo iyo galmudugba u soo jeedinayaa in ay dadkii dilkaasi geystay soo qabtaan, cadaaladana la hor keeno, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka galmudug. Dilka 9 ruux ayaa yimid kadib markii 2 nin oo hubaysan ay toogteen nin ka tirsan saraakiisha nabad sugidda galmudug, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Diife, waxaana falkaasi ka carooday dhalinyaro oo iyagana dowladka Gaalkacyo ee dhanka koonfureed ku laayay dadka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed. Meydadka dadka la laayay ayaa weli yaalla xaafadii ay ka dhacday dhibaatadan, waxaana arrintan saaka ku baxay odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ee magaalada Gaalkacyo.